ilaha ogaa dareenkayga siduu ahaa. Waxaan isku dayay inaan soo qaado isma ise qofka nafta markay ka baxdo. Wiilkii waxaan ka codsaday inuu caawiyo waxa ugu dhahay. Tuushaatigiisay furan, caloosha ka qalanaa. Sabab? Xabada ay ugu dhacdo u dhahay anigana. Laba dhaawac ma? Haa, wiik ka hor. Dhaawacu hawa qalnaa? Haa, caloosha fashada iyo haa. Soomaali baan ahay. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada ha noolaato, aniguna waa Yaala Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halka ku wareysanayaa magaalada London, Canab Maxamed Yare oo ka mid ahayd wariyaashii idaacaddii weyneyd ee Horn of Africa. Warbaahintaasi oo ay muddo dheer ka shaqeynaysay, taariikh badan ay ka soo martay, ahayd halkii ay wax ku baratay, ku barbaartay oo ay ka fahantay saxaafadda. Canab Maxamed Yare waxay leedahay qisooyin dhowr ah oo ka mid ah waxyaabihii soo maray markii ay ka shaqeynaysay warbaahinta, gaar ahaan Horn of Africa, xilliyo aad u adag oo dalkeena Soomaaliya ay dhibaatooyin badan ka jireen. Ayay ka mid ahayd gabdhihii dhalinyarada ahaa ee ku barbaaray gudaha warbaahinta Horn of Africa. Canab Maxamed Yare hadda waxay madax ka tahay telefishinka Carlson TV ee saldhiggiisu yahay magaalada London. Canab, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo wareysigan aan kaa qaado. Waxaan xusuustaa tababaro aan isla galnay Horn of Africa 2003-2004 meelahaas ay ahayd. Meel waxay ahayd runtii jaamacad ah oo wax laga barto. Marka laga yimaado inay warbaahin ahayd, dad muhiim ah oo qiimalaha madax ka ahaa. Ilaa hadda waxaan xusuustaa sida maamulkeedii iyo kala dambeyntii lahayd iyo dhalinyaradii meesha wax ku baran jirtay iyo qaabkii idaacaddu u shaqeyn jirtay Horn of Africa. Iyo sida dadku ahaayeen dad friendly oo isjecel. Marka Canab, waxaan jeclaan lahaa runtii dad badan aan ka xusuustaa dadkii qiimaha lahaayee tababarada bixin jiray Macalin Shariif iyo Sahro Gabar Liiraho. Dad badan oo qiimalaha joogay, madaxa joogtay Axmed Cabdisalaam iyo Cali Imaan iyo raggaas oo garab qaban jiray. Waxaan xusuustaa dadkii madaxda ahaay oo iyana saameynta lahaa oo dadka aada u soo dhaweyn jiray oo meesha ka shaqeyn jiraan xusuustaa oo aan ilaawi karin oo Faarax Beeray iyo aan ka mid yahay Saciid Tahliil saameyn ugu lahaa mahad Axmed Cilmi Allaah naxariista. Marka dad badan oo qiimalaha joogay oo runtii markaad la joogta aad dareemaysa inay walaal yihiin, keliya aan ahayn inaad shaqo ku wadaagteen. Marka qaybtan waxaan rabaa bal inaan horta kaa wareysto. Waxaad ka xusuustaa Horn of Africa markaad shaqada bilaabaysay? Horn of Africa horta xusuusaheeda ayaan loo aad ayay u fara badan yihiin, kuwa murugo leh iyo kuwa farxad badan. Iyo horta haddaan beeraadaba aniga nolosheedii xilligii aan soo hana qaaday oo gabar markaas soo koreysa aan ahaayo teenager, meeshii aan ku soo barbaaray ahayd gurigeena ka sokow. Maxaa yeelay anigu aad u da'yaraan shaqada ka bilaabay Horn of Africa. Maamulkii markaas Horn of Africa haystay, Ilaahay ayaa naxariista Cali Imaan iyo Axmed Cabdisalaam oo halkan aan ka salaamayo, waxay ii noqdeen sidii dad waalidah oo kale. Falastiin Axmed Xaaji oo iyadana markaas ka mid ahayd dadka Horn of Africa ugu sareeyay, iyo Allah uu naxariista Mahad Axmed Cilmi si aad ayay ii soo dhaweeyeen. Waxaan dareemay like home inay tahay oo kale Horn of Africa, ma dareemin meelaan usoo shaqo tagay oo kale. Marka Horn of Africa waxaan ku xasuustaa like inay ahayd meel aad u wanaagsan oo shaqaalaha dhan isjecel yihiin. Marka Horn of Africa waxay ahayd meel aad u qiimo badan oo dadka joogan aad isku jeclaayeen. Sida haddaba aniga adiga aan isugu xirannahay oo dhammaanteen aan isugu wada xirannahay sidaa ka warqabto. Meeshaas ku baranay ahayd oo shaqada iskala bilownay. Shaqada ka wada bilownay, wax ka wada baranay. Waay. Canab, waxaa aad u danaynayaa marka inaan ogaado kolleyba gabdhaha kaalin ay ku lahaayeen warbaahintaas Horn of Africa marka laga hadlo. Adiga gaar ahaan waxaad ka shaqeynaysay wariyaad ahayd, meeshaad wax ku baratay, shaqaad qaban jirtay. Dhibaatooyinka gabdhuhu la kulmi jireen maxay ii sheegi kartaa inay bannaanka shaqo u aadaan? Horta ayaan loo aad ayay u dhib badneed marka laga baxo idaacadda Horn of Africa oo bannaanka la aado. Laba dhinacba way ahaydoo xilligaas waddanka hogaamiye kooxeedyo iyo waddan burbur xoog la soo maray oo dadka markaas dhalinyarada soo hana qaadaan iskuulla helin oo xaalad aad u adag tahay ahayd. Dadka waxaa ku adkeed inay ogolaadaan adoo gabar ah inaad idaacad ka hadashay oo ay ku arkayeen wax aad u xun. Markaad idaacadda ka baxdo, waxaa ugu horreeya wiilasha waa israaci jirnay, gurub aan isku raaci jirnay Horn of Africa. Qof gooni uma bixi jirin, labo ama saddex ama isku raaci jirnay, hal qof keligiis ma bixi jirin. Markaa baxdo, wiilka markaasba dadka indhihiisa ma qabanaynin.
gabadheen dhaha qabanayaan especially aan hadii aad lugayso kale waxa laga yaabaa in ciyaalku ay ku tuuriyaan marka aad hoteelada tagtid oo kale war aad duubayso kale ay ku yiraahdaan adoo gabar ma waxaan u sameeyneysaa oo kale laakiin sidii xilliyada dambe ay noqoto wariyaasha la dili jiray markaas maanay jirin laakiin caqabada kale iska jiray oo sida familka ah ka dhalatay ama dadka deriska ama dadka ku yaqaanay ay u arkayeen wax xun inay gabadha sameeyneyso hadii ay raadiya ka hadashay waxaad ka mid ahayd aadba ahaydba qofka kaliya ee markaati ka noqon kara ogaa geeridii dunidu waad la socoteen si shaqeynayseen wax iga sheeg sidoo shilkaa u dhacay qofkii wariye ah oo Soomaaliya lagu dilasay ula kaca oo ugu horeeyay had gabar kaliya ma aheyn wariyaal hore way dhinteen laakiin dagaaladii ka dhacay ahliga ahaa isaga dhinteen laakiin qofkii loola kacay oo wariye ah oo Soomaali ah oo ugu horeeyo qorinta la soo qaatay lagu dhuftay ahad dunida ilaahay jannada ka waay waxa iga sheegay markaas waxa u dhacay dilkii dunida waxaad ku xusuusato ayaan loo waxay wax u dhaceen waxaa dilay Morianti markaas hoggaamiye kooxeed hoos imaan jirtay oo qoryaha iska haystay oo dadka iska dili jiray dilka macna weyn ma lahayn markaas qof in la dilo wax weyn ma ahayn laakiin waxa la yaab noqotay in qof wariye la dilay because wariyaasha markaas cid qori u haysato dilaysay ma jirin marka cajiib ay noqotay maalinta dilkaas uu dhacay wuxuuna ku dhacay sakadiisa oo lama filaana bal iga sheekee say wax ku bilowdeen bilowgii ilaa dhammaadkii intay wax dhaceen waxay ahayd 5 June 2005 usually sida ayaan loo ala socotaba oo adiguba aad ka mid ahayd dadkii Honofree ka shaqeynayay subax kasta marka laga reebo maalinta jimcaha waxaa la geli jiray shir shirkaas oo looga hadlo wararka maanta dhici rabo iyo kuwa shala dhacay maxaa feedback soo laabtay maxaan qatar ho galnay sideen wax ka yeelnaa inta badan Honofree waxay soo bandhigi jirtay dadka codkooda oo dahsoon yahay in la soo arimaha bulshada xoogga la saari jiray iyo sidii waddanka loo nabadeyn lahaa because waxay idaacaddii xorheeda ugu horeysay oo arrimaha dadweynaha ka hadasho targetkana wuxuu ahaa in waddanka uu nabad noqdo sida ay dowladihiin oo kale ka shaqeyn jireen nabadda in la shaqeeyo xabadaha sidii ku joogsan lahaayeen Soomaaliya ay nabad u noqdeen wax walba oo hirgelinaya in Soomaaliya ay lugada dib ugu istaagto ayaan asamidii uga qayb qaadanayna Honofree awoodda xoog leh halkaas saareys markii shirka markii aan isugu nimid wararkii miiska la soo saaray waxaa kamid ahaa in maanta wadada u dhaxeyso Muqdisho iyo Afgooye oo ah wadada dadka noloshooda dhan ay ku xiran tahay in ay Morianti jareen oo dhexdooda iskhilaafeen dan waxay jareen wadadii oo dhan caanihii iyo wixii iyo qoryihii iyo wixii ka imaanay dhinaca Afgooye xagga lagu celiyay wixii Muqdisho ka baxay Afgooye aadayeen xagga lagu celiyay oo qarkay u saaranta dagaal inuu ka dhaco markii sameynaya ciidamadii markaas meesha haystay ayaa sameynayay oo because meel kasta isbaara oo li jirta ayaan lahayn xamar dhexdiisa oo li jirta meel kasta u sameynayaan marka ayaga dhexdooda iskhilaafeen soo ayaga isku mudaharaadayeen si ciidamadii ciidankii halkii ciidan hal nin oo hoggaamiyay lahayn ciidankii dhexdoodii isku mudaharaadeen markay xanaaqaan wadadii ay xirteenba mudaharaadkoodii waxay noqdeen dadka shacabka inay dhibaateeyaan marka xamarna marka sida la socoto meel kasta isbaaro iyo waxay ahayd iyo Morian iyo waxaas wax weyn bilow ma arkayn moogtaa marka waxa dhacday marka wax loo baahday wariye loo diro ha arinta laga tashay waxa la yimid marka waxa la sameey jiray qof walba warku ogyahay meesha laga seegi jiray Axmed Cabdisalaan shir gudoomi jiray marka qof walba meesha ku macquul ah wariyashana waa kala ahayn qaar arrimaha bulshada ka shaqeeya kuwa arrimaha siyaasadda ka shaqeeya qofba meel loo diri jiray marka durbadiiba warkaas markii la sheegay Axmed Cabdisalaan wuxuu dhahay Yaxye Cali Faarax ayaa tagay ilaahay ha u naxariistay dunida gacanta taagta waxtar anaga aadeen anii canab aadeen mayo ku dhah qatar waaye meel gabar loo diri kara maahan Yaxye adigaa tagaya markaa maqlaysho waxaa maqli jiray mahmahaya ah dhulka oo u jeclaan meel haday dhimashada taal ad ay u daneynaysaa inay tagto haddana dunida ilaahay u naxariistay waxay ahayd qof aad iyo aad u jecel dadka dhibaateysan arrimahooda inay ka hadasho wariyaasha qaar waxay ku mashquulsanaa jireen siyaasadda iyo wararka iisiga oo dhacaya shir meel ka dhacaya iyo xaflad meel ka dhacayso iyo maaragtay in waxaas la soo duubo ayadu waxay jeclaa jirta challenge-ga gabar la koobsaday qof wax lagu sameeyay xeryaha qaxootiga dadka danyarta waxyaabahaas aad u danay jirta marka markii ay durbadii maqasho xaaladda meesha ka taagan maskaxdeedii way baxday
أنت برنامج إيه كسمة كرتوا أي وحياة وهاس إيه كفكرين سبب كسمة دائما أت تتكليت ولا شقين شرته مرك الشركة عن كسوة بحنا عشان وصي واحد عين هذا ما حسوسته لكن دربدي ب وحي قلنا دعسي سئن عن إذا بحنا وقف جوي أدنى يحيى سدوا وباخذي إما عدا لكن ما حسوسته الشركة إن يحيى لو قد حدره أنا أيضا وأسرع كرني أنا دنيا حسن موسى يفردوستينا وحن كودا شقية جرنة عن ريبورتر وهن برنامج كم قدشية مانته وكابيتال فايس كبيح جرى صبحي مركب مقالة ده إنتان أدنو عن قد كتليفون كسو قلي جرنة ملك استوح كدعاء عن لايف عن تبي جرنة مركب تربيدي بحي قرد عسى مقدشية مانته سو قلينا عادي وحكي قلي سادن كاس عندك كاس حكي قلي سانة يلينا عادي عادي ودني نس أنا جن وابقي هذا وبقية. مركو حنقول على الدنيا من ملك الأدنو وحسوستا حفلة ذا وحي كشرت هوتيل بن علي وهي أد والذي هي كشري إسماعيل كم عليه هيومن رايتس أو حقوق بنيس. مركا ورياشنا هذا وش على يعني ماشى سنة وحكي صدوق بان. بس حنقول هالكاس ما انتقلوا مايا تنام هي مايا وتر. عادي وابحنا سكوس كبار بح مركا انتقلني يحي وارقنا. لكن يحيى already أنا ذبلا إنه سمست قرش كله سمست ها إنه بحوم ملك على هذا قرشي سهل بروح مركز تجنا بس بيشربه أفقوي محل وتجا هون فريق نوح عن كسو قاعدة إني صبح كستو حالي سيجرو قف كستو أشقى لكن من اللي حكون وشين سو مالي أبا وراعي أمبيا كعب أم بورا كراعي اللي حسكون الهاجر نتك قارن بورتا إذا عدا قاعدة شرت قارن أو بيحجرين شقوين كسيكل هنا كحرنا وحاد عذي بس وين الحق نوقف في النوتكس بقاعدنا أنا ما نحس ويل واحد شري مركل اللي يشري بشير يعطينه الانتعام قلاه ضدك إسكال ويدا بيري شري هون أفريقيا أنت بدل ما يقانن وحجوا يشري إسبرتي بذا ضدك باورت لو بيري شري ماشاس لكن أصلا مور ورياش وباورت بيري شري إسكال ويدا أنك بيري شري مركز تو باورت أنك بيري شري ماشاء وتجي شري ويل كاس أصلا قانا مركز مور هون أفريقيا ورياش وكحر ناشر لك سلام مركب بشير وعده بشيره وها بليز أفقوين أنا كيس عربنا ee afgooy wa absaabsi degal ka dhicro please nigeen noomo chief asagoo socdo noomaad wuxuu yiri lacagta caadi lagu taga dabalaabin karaba waxa dhahdo waa ku siinana laakin deen aan ku raacno markaas lacagta ma heesano hoona afriika hadii shaqala aad ay baawre ku siinay moqtay aan baawra ay bixinaysa anaga bistibro noqofna wax kamar noo because qof aad imaro meesha waxyaabaha aan la yaabay kamid ah markii waxyaabaha soo kale soo kordhan emergency uu jiro ama وحسايد الله بحنا قيفت حساباتك وحان وجهوكي بعروي لله يقبر عالي لله وهل كان عنك السلامية إنا وعنا إهد قف ما نوعين دينا نكرا عنا باورك أفقويا انتقني سي وفرح سنين مقياس كرتين وحا حصوصتا وضد انتا مكسي جرني وحي أد وشاكيني سي قيمهي سي يوناقي سي شخصي دي سنور شرنا وشاك فرح فرح بيري إديس أنا بي هتان وحنا قضو أما عن العقل هالها أما فرح بيري إلهي إنه عوس من أوقات القضو بقص هون أفريق إن عنك شقيه إنك يهودي رجلي واسعة بقص أيده بحكي ما جرت وقويك مقدسه هالكسي كي ما جرت حالتنا وحمد وقعد وقويك كفرت اللي سقط مسهلين دخلها أذو ويرى مشرف على مقادة شرين فهم اللي قادوا داير ويكا سوشيدة مركا إلهي قراصي فارح ارتوحوها هوير وميش جوكتوها دنيا كلينا ميهان داد كدن ووحوها قف لقصو هيرتو مركا فارحي كهالليس سيدو قف دردارة ميوكالي ها واي فارحي كباداس مركا كباحان هون أفريق إلا أفقوي أنتقين أنا إيضو حان كشاكي سنين فارح هاو ونفعان ويهاي sidoo because shaqo wa taqaana markii la joogo especially gabdhaha challenge badan ay la kulmaan marka farax meesho dhaxdegana hoona fariig u dhaxdegana qol u lahaa musqushisa ku dhaxtaalay dadkan marka gabdhaha meesha qolkiisa fariisa haysa jirnay asagana banaanka joogi jiray meesha shaqay jiray wuxuu ahaa qof oo maaragtay aabi amal oo gabdhaha dan gooni aan ka lahayn oo walaal weyn oo ma sha Allah duniya especially ad ee uga bal sheegatay inay u naxariistay waay adii afgooy markaan tagnay life aan soo galnay qofba aan galo ka galay meesha sidii aan ku balanay awalba
anagoo hawsheena wadano oo wiilkani meesha nagu sugaayo ee dunya waxay aragtay inaa laga hadlaa yaadka hadlaa ciidankeen raadinaya because idaacadda life aan u galna maahno marka idaacaddii baxdaa la maqlay haa waa ciidanka dooriya laa marka ciidankeen marka waxay leeyihiin hoona afriga meeshaan joogtay ma aragteen niman ordayoon raadinaya aragtay marka wiilka dunya dili doono markaan life ku jirno wuuna agtaagnaa laakiin waxaad tihiin moogeen moogeen inaan wariyaalna wuuna jeedo laakiin hoona afrika imaana muu soogeen because tv lagama hadli jirin wajiyada in la aqoodo ma sahlanayn bis caadi uu noola sheekaysanayay wuuna ag joogay taleefanka aad baqad gelin ma hadana soo waxay hal mara waxaan aragnay hoona afrika hoona afrika wax dhahay oo nool raadinaya niman qoray la carcaraba gaarigiyan talaq dhahna carar carar bashiiro baabuurka sas marka u dhaqaaqay meel buu ka soo booday awal halkaasaan ku ogeyn ma ogtahay kaarta ciidana maaqan waddadii meel wax yar ka horeyso uu ka soo booday qorigan ammaanku furta waana ninki aad arkaysa ninkiina la joogaba wiil wiil dheer oo mudo hata hadda arka waa qaanaa ninkaas weligii qalbigii kama go'aya waa soo booday marka qorigii unagu qabtay marka joojii u dhahay gaariga aniga marka waxaan leeyahay hanugu soo ridin xabad hanugu ridin waa baryaya ma fahanta anubkas u arkin ammaanka furta wiilkiina baabuurka wuxuu u waday si caadi ah dim xabadii oo dhaqso soo fura naq xabad hal xabad u soo rida marka gaariga kadiskii aan ku galnay dunyada qada hore fadhiisay aanna kursiga ka dambeeyo aan galna kursigii aniga aan fadhiyay ee kasoo gashay dunya markasaan ay usii jeeda dhabarka ma aragta kursiga meeshu ka laabaya gaariga ee gasha xabadi markaad gadaalaa fadhisaa iyadii darwalkii hore fadhiya haa waay marka anu waa qayliyay marka xoogaan qayliyay marka xabada la soo reeday bis way soo feeris anub xabada maa kugu dhacday ku dhahday way ugu dhacdaan ku dhahay bikas waxaan weleynaa anigu dhacda hadalka afkeeda ka soo baxay maxaad ugu malaysay marka inay kugu dhacday bikas aniga dhan koraan u qaadmaba bikas daaqadan fadhiya kasoo gasha xabada waxay leedaa awooday leedaa maogtaada kor ay iqaadaa aniga dhan jugutay kusoo gashay aan ilaahay dhinacoo iga marsiyay bikas qadarka ma ahayn aniga anab marka waxay ku tiri xabada kugu dhacday kugu dhacday ha waa qayliyay xoogan u qayliyay markaas waxaan ku iri haa bis saanta ii soo fiirisayba waxaan arkay indheediisa kala noqdeen gacmaheeday saas intay gadaal soo marisay ana saas aan ugu soo dhawaada ee intayga qabatay qoortayga qabatay waxay ii qabatay si awood badan oona ka baxsan karin isla markiina way siidaysa ani marka waxaan arkay dhiig xoog badan oo lugaha ku daadanayo soo ma ka fakarin ba inuu dhiiggan dunya kasoo daadanayo aniga umaleeyaa inuu iga socdo aadan u qaylanaa marka aad gabadhii madaxeeda waaba arki waayaba way dhacday isku dhacday durbadiba nafta weydaysa bikas xabadda wax ka gashay dhabarka mana ka bixin bay ku qaraxday maybe bis dhiiggii marka kugu soo yacad aragta dhiiggii oo tiro badan oo kursiga meesha ma aragtay oo uu ka laabmo oo kasoo daadanaya soo aadaan u confuse garoobe aadaan u qayliyay waa fiiriyay waa dhacday wiilka wuxuu ugu dhaha gabadha xabadda ku dhacday goor maad ogaatay adiga inay iskugu dhicin iyadoo inay ku dhacday goor maadi ogaatay mise ninkale ku sheegay waxaan ogaaday marar dambe inta horo dhan ma ogay waxay gu dhacay wax kale because dhiig badanna way gu yaalay waxaa noqday qof shoogay oo kale bis waxaa dhacday baabuurkii uu la sii cararay ma istaajin meel dhexe markay marayso uu istaagay ana horeyaa soo gala marka because gabadhii kursiga muu joogtaba ilaaha ogaa dareenkayga siduu ahaa waxaan isku dayay inaan soo qaado isla ise qofka nafta markay ka baxdo wiilkii waxaan ka codsaday inuu caawiyo waxa ugu dhahay tuushaatigiisa ifura caloosha ka qalana xabada ugu dhacda u dhahay anigana waaba dhaawacba haa wiik ka hor dhaawac uu hawa qalnaa haa caloosha fashada haa bis adi isku iska meesha waxaan tagnay isbaarada afgooya
isbaarada markaan tagnaa aada u qayliy dadkii dhan aan nagu soo baxay nimankii qoryaha watay ay caawiyeen gabadhii meesha waa ka soo bixinay gadaalaan saarnay kursiga gadaale iyadoo meyda eber bis meeshaan saarnay waxaa gariira bilowda marka korkeeda girr meeshaa boorso iyo waxa uu jiro taleefonka yaro tooshilahaa markaas la wada jira wuu gariirayaa idaacaddaa soo wacayso bikas xaaladii aan joognay iyo mar walba abdeedaa la rabaa abdeed in waxay maaragtay oo la sheego bis inay nafta ku jirta umuleya marka wiilku wuxuu leeyahay kuma laaba karno ilaa xamar caadeynaa gabadha waa nooshaa waa dhimato war waa nooshaa waa xasuustaa wiilka waa la dagaalay waxaan ku sameeyey wax kalama aqaan marka gariirka mobilka waxaan moodaa inma moodi mobil mobil maba moodaba bikaus guduhu uga jira inay leefsanaysa kula tahay haa jirkeedii la tahay maantana waxaa leeyahay dunya halmari la hadal dunya hadal hadal warar mise waa inay hadlaynin wiilka wuxuu leeyahay wejiga isku waadi gabadha indhahaas mara ku dabool annina mara ku daboola marabo bikaus waxaas leeyay maybe waa hadlay weligii qof dhinta ma arkin bis afkuya kusoo laabanay meeshaa kusoo laabanay oo afkuya waxyar ka sokoysa afgoysa muqdisho udhexeysa isgoyska adii afgoya ka tirsaneed laakiin meesha isbaarada afgoya ma ahayn dhinaca xamaray soo xigta waxaa haystay ciidamada meesha jooga waxaa haystay nin oo la dhihi jiray cerfo ciidamada cerfay ahaayeen waa kusoo laabatay marka haa meeshaan kusoo laabanay meeshii markaan kusoo laabanay isla moryaantia taagan waxay yidhaahdeen meel a aadaysiin malahan warkeeni idaacadda ka baxa ka tira ani marka idaacad iyo waxaas maba ka fakarayaba aad iyo aadaan u qaylinayaa dareenkayga lama xisaabi kara soo ahaa maalintaas waa baryay si kastaan yeelay wax kastaan sameeyay taleefonkayga uu iska daba dhacayaa awoodu malihi inaan qabto markaan aad u niyad jabay oo rajada iga dhammaatay aan taleefonkayga soo baxsada marka dhaktar aan rabnaad leedahay haa gabadha dhaawac inay taa u maleya aniga marka wiilka wuxuu leeyahay darwalkeega gabadha way dhimaata iyaguna way arkaan manadii sii degnayaan maya mukuwaaba liiga celinaya o dhahay adan ku dilinaa haa seed u dayseen warkeena qof maydaa meesha yaalla haa marka waxaa dhacday taleefonkii iigu dambeeyey aan ku celiya wuxuu ahaa jabra jibriil cabdilow ahaa waay bis wuu iga qabtay canab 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 ani marka waa qaylinaa may sooge si welib waxaa u qaylinaa xadla-aane naxdintii aga badatay aada qayladii aga badatay war canabiye maxaa kugu dhacay whats going on ii sheeg maxaa jiro wax ma dhihi karo bis waa ooya jibriil wuu arkayn wax qaldayeen marka dadkii u tagay wuxuu dhaha sasaa jirto way igu soo celiyeen way igu soo celiyeen markii dambe maantan waxaa lahaa dunyo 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 maxaa ku dhacay wiilkiiyaa taleefonkaga qaada marka darwalka haa wiilkiiyaa marka wuxuu ku dhahay gabadhii way dhimataa marka ani gabadhaana waa noo sheedhoosaa meesha sasaa dhacday markaasi adduunyada isqabsata marna keediyaa la wacaa marna keegiyaa la wacaa nimankii maryaanteeda markaan arkay inay wax naga yeelaynin barti isbaaradooda inta imaaday waa meeshaa dhex saxday cidilaan ku dhahay aniga nidila ama iga wareejiya inta marka ilaahi u naxariistee cali iyo axmedaa marka bikaus xamar waa laysogaa qof kasta meesha isbaarada u taallo ayagaa durbadiiba soo hadleen ninkii meesha ciidamada u joogeen iyo dadkii u madaxda u ahaa waxaasaa lala hadlay way naga fureen meesha bis isbitaal madiina imaanay dhaqaatiirta durbadiiba waxay dhaheen gabana mar hore dhimata ugu yaraan hal saac iyo ka badanba waa meet bas qolka meydkaa la geliya maxay marka shaqadaadii dareen ku yeelatay maxay kugu reebtay raada geerida saaxiibtaa waxay ugu reebtay dareen xoog badan dunya intaa dhiman ka hor weligii xabad ma ka cabsa jirin marka meelaha oo dagaalada iyo waxaas ay ka jireen dadka ugu horeeya oo tagaan ka mid ahaa jira haddii loo muryaan isdagaasho hadday wax dhacaan haddii weligii maba cabsanba because da-da cabsidana maba gaarin markaas haddana aadaan u dhiirinaayo waxbadaan oo kusoo dhex koray
marka dunida xabada sidaas u dishay oo aan arkay cabsi xoog lahay gasha inay xabad wax dili kartaa arkay inay xabad qofkii kugu dhawaa oo ugu qiimaha badnaa ay dishay inay markaas ka hor aniga soomaa xamraan ku soo koroon ku dhashay dad badan oo walaalahay way ku dhinteen xabadaha wiilii gabar labadii doo igu waweyneed oo igu soo aadineed aniga wada ahaan ii soo xigtay labadooduba xabadaha ku dhacday laakiin mid waaba yaraabo dagaalka 4 bilood 13 sano iyadoo jirtay ku dhacday walaashay Seyni Maxamed yare walaalkii Cabdullaahi Maxamed yarena markaas 4 sano camal u dhexeysa umaleena inkastoo aan yaraa waa xasuustay laakiin horteeda laguma dilin dunida waxay ugu yeelatay dareen xoog badan geerida dunido waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan dadkii xamar jooga berigaas maadaama ahayd qof la yaqaano caan ahayd gabar ahayd wariye ahayd la dilay dulkuna waa ku cusbaa magaalada markay timaado in wariye la dilo maxaa ka dhasho falcelina markaa dareento idaacaddii iyo hawshii iyo aaskeedii iyo see loo marmuso horta ayaan la waxyaabaa cajiibka waxay ahayd xilligaas dadka way fiicnaayeen dadka soomaalida sida hadda ay tahay marka loo eego dad aad isku jecel oo qalbi wanaagsan oo soomaalinimada ku dambeyso ay ahaayeen maalintaas waxaan xasuustaa isbitaalka madiina markaa imaanay ma arkaysay boqoradda markay dhimata sida loo joogay gurigeeda hortiisa oo dadkii u tubnaayeen ka daranayad waxaa xirmay isbitaal madiino ilaa iyo ma qiyaas karo eryadaas oo dhan way xirantay dadkii magaalada joogay muqdisho dhan isbitaalka yimaadeen sida geerida gabadhaas dadkay u saameysay way ka xanuunsadeen aad dadka aaday uga xumaadeen waxaa dhacaydacad waa la damiyey durbadiba dunido markii la xaqiijiyey inay dhimatay idaacadda hawadaa laga saaray qur-aanaa la saaray annagii oo dhan taxsiyaan oo taalay axmed iyo cali iyo dadkii hoon afriya ka shaqaynaay oo dhan iyo dadkii nagu xirnaa oon dhegaysa jiray iyo ehel iyo qaraabo lama kala maqneen isla maalintiiba dunyo meydkeeda waa la diyaariyey waxaa la geeyey masaajid ku yaala Bakaara aniga marka waa la fasaxay durbadiiba cali allah u naxariistee dad oo igu daray waxay yidhi hasii joogin meeshaan waa joogi waaye gurigeygaa la geeyey waa soo noqda ma ogeen sa ahaa ayaantaas dunyo markay dhimatay ilaa muddo ka dambeysa oo dhan waa seexa waaye waa shaqeyn waaye shaqadoo laiga fasaxay hoon afriika ma ka maqnaa karin waxa dhan waxay lahaayeen wax oo wax like ma dhici kartaa camal waa rumayso waaye ma fahamta wixii aan indhahayga ku arka dunyana mar walba isla socod jirteen mar walba ha capital voicena waa ka tirsaneen waa iskala tirsaneen hoon afriik waa iskala tirsaneen labo qof oo isfahantay qof wanaag badan oo saxiiba oo walaal oo qiimo badan oo maaragtay haddana waxay ahayd dunyo qof oo dadka dhan hoon afriik joogay oo wada dhawaayeen qof waxay ahayd xaalad kastoo timaado iyo barbalem kastoo yimaado loogu tagay inay xaliso aaday u daayareed gabar daayar oon weli guursanay ahayd laakiin waxay ahayd dadka aqliga loogu tago oo wanaaga badan oo dhanka wanaaga u badan marka waxaas tiri waxay dunyo ku dhacay way kugu dhici karaan aad iyo aad taas cabsida keenaysa geeri iyo waxaas horta intaana ka fakarinba cabsi xoog lahaa gasha waa shaqee waaye waxaan gaara heer haddii la yidhahdo meeshaas waxaa ka jiro aan cararo xabada meeshaas ka dhici rabto xabad haddaa maqlo korkeyga wudib ilaa hadda saas ah ilaa hadda gabadhii marka masaajidkii waa janaasada lagu dukaday waa la aasay waa la aasay markii la aasay idaacadda hawadaa laga saaray rehoon afriiga oo dhan waxay u ahayd asbuuc aad u xanuun badan oo dadka dhan ay dareemeen maamulkii door kuu qaatay iga sheekee marka axmed iyo cali iyo raggii jooga meeshaas axmed iyo cali allah u naxariisto mahad axmed cilmi ilaahay u naxariisto siciid tahliilna allah u naxariisto iyo faarax biri mahad waa la dilay cali waa la dilay siciid tahliil waa la dilay siciidna waa la dilay dunyana waa la dilay kulli waxaa dilay dhibankaa shacabka la dilay marka waagaas isqarinaayeen aad dileen marka waxay ka qaateen dunyo waxaa dilay moryaante lakiin kale dadkaan oo isqarinaayeen markaas oo wejiyo kale lahayeen laakiin kadib al-shabaab isku bedeleen ayaga la dileen kule muqaawami ee wax balaayan la dhigi jira waagi hore marka dunyo saasaa lagu aasay dunyo allah u naxariis sidii aa lagu aasay qaaska ma tagtay marka adiga maalinta qabuuri ha
maharin marna maharin ilaahay uu naxariisto cali iimaan aad uu iga naxay wuxuu igu ma ogolayn inuu arkaxtee tag xaafada aabbahay uu tegay ilaahay uu naxariisto wuxuu ku dhahay gabadhan qur-aan hala saaro qur-aan hala saare maalintaas waxa igu dambeysa reporterina hon afrika noqda mar dambe banaanka intaa un baxa warma doonin bakaswa ka cabsanaya haddaan baxo in laysoo dilaya umaleynaya waxaa igu dhacdoo kale ayaan loo waxyaaba hadda markaan weynaaday aan dareemay markaas inaan caawin u baahnaaba bikas waxaan samayn jiray idaacadda markaan ka baxo oon gurigeena u socdo saan ma u soco karin maanta in gadaalaa fiiri jira saan waxaan dareemi jiray qof inuu dili rabo karan trauma qaaday ha trauma waxaan qaaday zaa-id ah gurigeena markaa imaado oo shaqada ka everywhere aan maraayo qof inuu dilay aan dareemaya ha duniya se u dhimatay kadib waxaa iga shacabsi aad iyo aad u fara badan ilaahay oo naxariisto marka hon afrik doorka ay qaateen waxay ahayd aaskeeda inay ka qayb qaateen aabaheed iyo ehelkeedii walaalaheed ka yaraa inay idaacadda aada uga warqabeen aabaheed wuu xanuunsanaa ilaahay oo naxariisto waxay ka qayb qaateen dadkii duniya dilay inay ka daba tagaan laakiin waxaan ka xumaaday waxaa lagu dhameeyey si oo ehelnimo iyo sida soomaalida wax kala qaadasho iyo oo aysan ahayn markaas in lagu dhameeyo marka ilaahay oo naxariista duniya muxudiin hon afrik marka waxay sameeyeen duniya familkeedii waxaa la shaqaalaysiiyey walaalkeed si nolosha cidda ay usii socoto waxay ka warqabeen aabaheed allah u naxariista waxaa maqla hadda inuu dhintay marka maamulkii hon afrik waxay ahaayeen maamul aada u wanaagsan oo dadka qofka ka shaqa bilaabo u dhawaado oo jas aan ku daynin inuu qof shaqaalaa yahay oo kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay carab maxamed yare qaybtaas intaas ay noo joogi doontaa cana barnaamijyo kale isku arki doono hadduu allah awoodda la ogolaado oo ay ka shakeynayso waxyaaba badan oo ay usoo joogtay markii dalka ay ka shaqeynaysa waxaan idin leenahay nabadgalow wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan nolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha nolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid